mudanayaal iyo marweyn dadka Soomaaliyeed waa dad walaah oo aan kala maarmin waana soo dhaweynaya hadalkii walaalkay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wada hadaladeena wax kasta oo jirana aan ku dhamayno walaaltinimo wada hadal iyo is-afgarad gabagabadii gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan aad igu taageertaan iguna sharaftaan si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay oo aanu si gaara meel gaara iga taalla oo aan ku dhashay oo aan luqluq u aqaano oo aan ku koray fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed mar kale mar kale waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dib u heshiisiinta nabadgelyada dalka horumarinta dhaqaalaha dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuulada iyo xarumaha caafimaadka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dawladda ama wadooyinka dekedaha iyo tan hadda aad wadaan oo muhiimka ah sidii aan u hirgelin lahayn doorashooyinka soo socda waxaana idinku dardargelinayaa ama idinku dardaarmayaa inaan ka difaacano dalkeenna inaan diinteenna aan difaacano ka difaacano argagixisada inaan ka difaacano qabyaalistayaasha ama qabyaaladda inaan ka difaacno in aan la dagaalno fakhriga waa saddexda cudur ee dilaaga u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqayaa inuu idin furmay ama idin furan yahay kalfadhiga toddobaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh tan iyo intii aad doorateen waxaan si aan kala go' lahayn aan isku howlay inaan dhisno hay'adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay annagoo ka shaqaynayna annagoo kaashanayna golayaasha dawladda oo idinka kow aad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino waxaa alla mahadiisa inay noo suurta gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin arrintaani iskama imaanin waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiigooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd sidaas awgeed anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahay niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka oo qorraxda taagan dhaxantana taagan sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen waxaan xaqiijinay in mushaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo asaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogto ah oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida guulaysta ciidankeena waxaan leenahay guulaysta waxaad samayseen taariikh halkaasna ka sii wada inta aad xaqiijinaysaan higsiga qarannimo
oo aan helayno hadduu ilaah yidhaahdo oo hiigsigeennana muxuu yahay soomaaliya oo nabada soomaaliya oo mid ah soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranka inay gaarto oo aanan ku shaqaynin shisheeye caqligiisa waxaan shaki ku jirin in dibudhiska ciidanka uu ahaa shaqo aad iyo aad u dhib badan oo xoog badan runtiina ay ahayd in mar hore la bilaabo laakiin waxaa alla mahadiisa ah inaan haddaan ku guulaysannay inaan taagno tiirarkii aasaaska u ahaa ciidanka soomaaliyeed oo taga leh guulaha uu ciidankeena gaaray waxaad ka dareemi kartaa amniga magaalada muqdisho inkastoo aysan fara ka qodnayn weli tusaale ahaan 3 bilood ee ugu horraysay ee sanadkii 2018 waxaa magaalada muqdisho ka dhacay 182 fal dambi halka 3 bilood ee ugu horreeyay ee sanadkii 2019 waxaa ka dhacay 74 fal dambi sanadkan aan ku jirno 3 bilood ee ugu horreeyay waxaa ka dhacay 24 fal dambi fari kama qodna waxaan ugu soo fool leh doorashooyinkii guud ee dalka sida aad la socotaan bishii lixaad ee sanadkii 2018 sidaad la socotaan bishii lixaad ee sanadkii 2018 waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ku shirnay magaalada baydhabo aan go'aaminay aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galaayo aan gaarsiinayno isla sanadkii 2018 bishii oktoobar waxaan shir gudoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu waxaana faray inay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaranka ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno xirtaankii kalfadhigii saddexaad waxaa xafladdii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaanka sharafta leh ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxeexay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbisay si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo waqtigii loogu talagalay loo asteeyay inay u dhacdo doorashada waxaa intaas dheer guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar waraysiya laga qaaday in doorasho ay dhacayso ayna ku dhacayso wakhtigii loo asteeyey sidoo kale ayaa shirkii golaha wasiirada ee dhacay 29 bishii hadda la soo dhaafay ayuu ra'iisul wasaaraha si ku celisaa haddana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan golihiisa wasiirada uu caddeeyey dalku inuu doorasho aadayo wakhtigii loo asteeyana ay dhacayso hadduu ilaah yidhaahdo waxaa sidaas aaway aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay kale guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ay khusayso aan ku dhiirigelinaya aan ku adkeenaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah hadduu ilaah yidhaahdo waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibbada Soomaaliya iyo waddamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah hadduu ilaah yidhaahdo mudanayaal iyo marwooyin
waxaa la socotaa sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee ka dhici jiray qaabka doorasho kasta oo aan soo marnay tan iyo qaranjabka waxay ahayd mid wacyiga maalintaas taagan ay ka turjumayso sidoo kale qaabka doorasho kasta way ka duwanayd tii ka horreysay marka loo eego ka qaybgalka bulshadeena Soomaaliya mar kasta talaabo ayaanu hore u qaadaynay doorashadani marka inay ka duwanaato kuwii hore waa muuqataa way cadda inay muddadaasi in ay ummadda Soomaaliyeed ay dib u hantaan way doorashadan xuquuqdooda muwaadinimo ayna muddo 50 sano ah kadib markii ugu horreysay ay doortaan xildhibaanadooda ku matalaya labada gole sida uu qorayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka waxaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay taageeraan oo ay u soo baxaan doorashada oo si xor ah ay ugu codeeyaan xisbiga iyo dawladda ay doonayaan si ay uga gudbaan saddex cadow oo ay Soomaaliya leedahay ama saddex cudur oo ay Soomaaliya leedahay oo ugu horreyso qabyaaladda fakhriga iyo argagixisnimo waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambaliyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo runtii udubdhaxaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku noolaanayso waxaa caado ahaan jiray in la yidhaahdo dhalinyaradu waa madaxdii berri laakiin annagu waxaan idin leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad tihiin madaxdii maanta waxaana shaki ku jirin annagoo ka duulayna mabaadi'daas aan dhalinyarada Soomaaliyeed u igmanay qaybaha ka mid ah mas-uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka ee dhinaca nabadgelyada dhinaca dhaqaalaha cadaaladda siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno arrintaas hadduu Ilaahay yiraahdo si aan u xaqiijinno doorka muhiimka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin hoggaanka iyo dib u soo noolaynta qaranimada Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan uga digo kuwa doonaya dhiigga dhalinyarada inay jaranjaro ay ka dhigtaan waxaan u sheegayaa dhalinyarada in aysan mar dambe aysan noqon aan loo isticmaalin dadka la yidhaahdo ma liibaanaha lagu liibaano ma liibaanaha laguma liibaano dhalinyaradu inay ka fogaadaan 30 sano oo khibrad ay leeyihiin waa la soo shitay dagaal qabiil baa la soo geliyay haddana waxaa lagu wadaa dagaal argagixis dhalinyarada Soomaaliyeed intuu waqti ka lumi karo waa ka lumay maanta waxaa loo baahan yahay in mustaqbalkooda ka shaqeeyaan